iyadoo roobabkii dabaysha lahaa ee dhiwaanka da'ay deegaanka Wadaamogo goobaha uu dhibaatada soo gaadhsiiyey uu ka mid ahaa dugsiga boodhanka agoomaha ee degmada Wadaamogo ayaa waxaa maanta soo booqday halkaasi, isla markaasina kormeer ku soo maray agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Maxamed Talabaan. waxaana uu soo indhaindheeyey khasaaraha roobabkaasi dabaysha wata ay soo gaadhsiiyeen dugsiga agoomaha ee boodhanka ee ku yaalla magaalada Wadaamogo. agaasimaha Maxamed Talabaan ayaa sheegay in kormeerkiisan uu ka dambeeyey amar uu soo bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada oo uu amray in la dhiso si degdegana loo dhiso khasaaraha iskuulkan ka soo gaadhay roobkaasi dabaysha watay ee ka da'ay degmada Wadaamogo. Dugsigan waxaa ku dhacday masiibo rabaaniya oo dabiiciya oo xagga Ilaahay ka timid oo aynu ku sabrayno waxna ka baranayno wixii dhibaato iyo damage soo gaadhayna, maadaama aynu bani aadamka Ilaahay mas-uuliyaddiisa saaray adduunyada nahay ay tahay inaynu wax ka qabanno. Dhibaatadu waxay soo gaadhay 17-kii bishii May. Ujeeddaduna waxa weeye dugsigan oo ay ka mid ah dugsiyada ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa degta dad ubad jiljilicsan, agoona u baahan daryeel gaara, maadaama uu ka mid yahay dugsiyada ay mas-uuliyaddu naga saaran tahayna. Waxaa waajib ah kan iyo mid kasta oo ay dhibaato ka dhacdaba wixii awooddaynu tahay inaynu gurmadka ugu dhaqsaha badan markaba u fulino. Gurmadkani maanta ma aha mid aanu anagu af Soomaalida la socono, injineerkiibana la socda, shaqadiina waa la bilaabaya. Arrinkanina maaha mid ay hay-adi dabada ka wado, ma aha mashruuc hay-adeed, waxa weeyaan waxa laga rasaya miisaaniyadda dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maayirka degmada Wadaamogo, xogayaasha dowladda hoose ee degmooyinka Caynaba iyo Wadaamogo, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Saraar, la taliyaha wasiirka waxbarashada gobollada Bari, siduwaha hay-adda Barakacay xoontiga qaranka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadnaqeen sida degdeg ah uga soo jawaabay baaqii ee direen ee ahaa wax lagala qabto dhismayaasha goobaha kala duwan. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye, waan leenahay jasaakalla khayra. Waxaa tahay wasiirkii ugu horeeyey ee si degdeg ah uga soo jawaaba waxyaabaha ku dhacay ee wasaaraddii xukumi jiray iyo iskuuladiisii. Baaqay dhibtii ka dhacday degmada Wadaamogo 17-kii May ee aanu ilaa 17-kii May qaylinaynay haddii aanu nahay maamulkii degmada, markiiba waxaan ka dhagaadeegin oo si degdeg ah oo hufnaana noogu soo jawaabay noona yimi. Maantana iskuulkii dumay ee degmada Wadaamogo dhex taagan waxqabadna u diyaara si degdegana damcayna u dhisaan wasaaradda waxbarashada ee dalka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Aad baan mahadnaq u soo dhaweynaa runahaantii jasakallaa khayr wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maamulka wasaaraddaba waxaanu leenahay, dee waajibaadkiina gudateen annaguna aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa. waana wax laydii ogyahay mar kasta jawaabta degdega ee maartay aad ka qaadanaysaan meelaha masiibooyinku maartay iyo dhibaatooyinku ay ka dhacaan. Mudane wasiir, aad baan kugu mahadcelinaa. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Caynaba.